wiil lagu magacaabo haykal oo lagu soo ideeyay in uu meel fagaaro ah ka aflagaadeeyay nebigeenni suubanaa ee maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa isaga dhowaan laga soo qabtay magaalada Hargeysa, kaas oo ay maxkamadda ku xukuntay xadhig dhanaa sanad iyo 6 bilood oo u dhiganta muddo 18 bilood ah. Haykal oo markii aflagaadada uu la bareeray suubanaheenni maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo xilligaasi ku jiray tabin toos ah oo dhinaca baraha bulshada ayaa waxaa dhowr jeer ka hadlay qaar ka mid ah culimaadiinka Soomaaliland, kuwaasoo xukuumadda ugu baaqeen in lasoo xidho. ugu dambeyn haykal ayaa waxa uu hadda ku jiraa saldhigga degmada Ibrahim Koodbuur oo dhacda waqooyi galbeed magaalada Hargeysa.